waxaan islahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha tuutay xiranayaan. Sidaa muuqatana waxaa ii muuqato in danta dalka iyo dadka laga horumarinayo danaha shaqsiga ah, diiniyan iyo maadiyan. Dadka soomaaliyeed waxaan ka wacdinayaa in amniga ayaan ka shaqayn jiray. Amnigu cadaalad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qof ka run sheegayo oo allana kaga cabsanayo, isagana isaga cabsanayo in uu haddii uu musuqmaasuqo. bismillah xasan horta marka hore waa ku salaamayaa. Marka xiga waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya kuma ay baraarugsana jaaniska ballaaran oo xagga rabi aga yimi bulshada iyo nabadiidka colloobay oo ku colloobay naf iyo maal. Markay bulshadu aragtay awal si dadban iyo si toosaba oo sakhiraan iyo diin u ekaansho ay ku dheehayaan ayay kaga qaadi jireen wax, laakiin markii dambe oo bareeraha ay tagtay bulshadu way ka dhiilisay. Gobollada ma garanaysaa dhexe, khaasatan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud, hadday ka dhiidhiyeen dowladdu isbarbartaag muuqdo oo saad iyo saanad iyo si walba oo dowladnimada iyo dadkeeda isu garab taagto inay isu garab taagtay ahayd. Waqtigu waa waqti abaar ah, bulshadu way jilicsan tahay, bulshadu waxay isugu darsaday col iyo abaar. Boodista amniga waxaa amnigu lagu wadi karaa bulshada iyo xukuumadda markaa jirto oo iyana isbarbar taagto oo ka ah daacad wax la qabanayo. Runtii waxaan dareemayaa xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma aha ninku cusub saaxadda siyaasadda, waa nin oday ah, aqoon iyo khibrad weyn u leh. Haddii ay jirto weeye lagu maskaxdiisa kuma dhex jiro, laakiin intii wax lagu garan karay wax ku garan karo. Maanta waxyaabo badan oo duruufo ah iyo dhaqaale darro iyo diraac iyo dagaalo baa dadka Soomaaliyeed isugu darsamay. Waxaa lagaga dhaqaaqi karaa iyada oo Ilaahayna la isku xiro, awoodana wadajir iyo gacalooyo ay jirto. Musuq iyo maasuq iyo midnimo iyo amni midna laguma helo hadduu jiro. Waxaan maqlayay in manabuli ahaan dad meel ganacsiya baa loo xiray oo Soomaaliya oo dhan ah la sheegayo, oo weliba ganacsigaasi ma xalaal baa mise waa xalaal, sheeg-sheegiisaaba xunba la yidhaahdo oo ah qaadka afka ka dhowri maayo. Waxaa la yidhi findhicil ma xalaal baa mise waa xalaal, sheeg-sheegiisa iyo xuskiisaaba xun baa la yidhi. In maanta qaadka laga doodo oo la yidhaahdo ma daroog ah mise ma aha waa malaynayo, laakiin in manabuli Soomaaliya laga dhigayaa iyo ganacsiga iyo musuq iyo maasuq iyo wax la midka ah waa waxyaabaha tabarta u yeelo amni darrada. Dhinaca amniga u nimaadno, maalmihii ugu dambeeyey beelo isugu reeyey deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya waxay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay inay hubeynayso beelahaasi. Dad badan baa arrintaasi walaac ka muujinaya. Sidee aad u aragtaa? Horta beelaha hub uma baahna, waxay u baahan yihiin saad iyo saanad, iyada oo lagu xoojinayo ciidamo technication ah oo gawaarida waaweyn iyo hubka mootarada ah sito. Haddii lagu xoojinayo waa macne, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in maanta shacabka Soomaaliyeed hub hub loogu sii daro uusan u baahnayn, laakiin isbarbartaag dowladnimo oo macno leh oo wadato wax allaalay imkaaniyaadkii dagaalka, in laisla barbartaago ambalaasyadii dhaawaca loo geeyo, dhaqaatiirtii loo geeyo, saadkii loo geeyo, saanadii loo geeyo, xoojintii iyo isbarbartaagii dowladnimo muuqaalkeeda oo macnaysan
وعلى سلاح رسول سارة يمدحونا توت حرنا يعني سيدا مقتنا وحائي مقتو إن دل تدلك يدتك لجور مريض يدلع شخصيا دينيا يماديا يدتك الصومالي يدو عنك وعذين إياه إن أبني جاء ينك شقين جري أبني يجو عدالة مباهية وهو باهي قف كرر شيء جيو والله لك جعب صريو السجن السجعب صريو إن أهدي أم صوما سقو إن دي قطرت هذا إلا ذا وعلى الك هذا كور من مال هرجوجا كع ورصاص كذري وعن كل وتيل جوجر في ذلها هذا يقول نكي السجن بدل ماله نكي السجن كل حاجة أنت يعني في كذا بو نكي وحبيبي وارياها وروان نقطة ووال نجبهانتي وركم جبهامين رصاص تع هذيك أنا نفط هذا يضل كذا كذي في عدد حداد جناع ستين ده إنه كل عيسمية لما لين نكاسي موحي واجا كذا بيسود إيش شيء وح إمكانيات قبل لوجو ترى جا أو فرع على قلمة شفت قبل جا عدالة بوبان يو كتاب كا أو كلا قفسته كتاب كو إن لوجو عدالة فلو ودتك لوجو شيء سيدا أو شيء يا قانون كا إنه آخر السنة أو قبل جا كشيء كيني أو لسيداس سو إلالي سيدا أنا كو إلالي سيداس نا إسقى إلالي مركا وحن لي هاي أمضى الصومالية إيوه حكومة هجامين يسوء ومدحوين لك يا حسن الشيخ محمود يا رئيس الوزراء حمسة يا انتي كرام على له وانت كنت تان مرشا لو كنك تان ارنت ما انت تاغن ويسو تاغ تان ابنك كور مريا ما راش الا مكيلين تدخل لنا وحين ابا راجل وحا كبح حداد ابنك كشقيسان الى هو اوكيا اله الدون برواق انه هلين وعدالت كشقيسان ومدى الصوماليين عدالت والتورتان السجدتك تان دناها شخصي قاعه سجدتك إلهي كبقى وهالنقولين هو نبي عيسى والشيخ ويرى الدنيا معناها سيلا ذا يديكو علي اليال يعني إذا إذن لافين هديك كلا سيدة إلهي والشيخ الدين هي مادة بوات قانين أبني كوهر مريا وحول الأبن والإيمان بليه. واحد جرى إذا ما فر بدن دوان تعبر سواق تشن تسنى لا تود أفضل أرام عادي جربر هسوي جرى أم رأي جوني عليه واحد جرى إذا سيد وكل وسط تعبر إريتريا إذا ما لس دولة محيوه الجنوب إذا ومحيم بدي الشعب وغري وغطان دولة الشعب كرت ما هو الجنوب حصلوا أم كل شيء شعب كدرو فجره هو أذيع بعد كثير إلى هيد بالقسمة شعبك على غاجر وحلا يراه ذو زكاوات لو شيغو وسيدا الزكاوات تاي عمل اما واحد حوغا حديراته بي با لا غاجر نكي جيريسو هل سكا كبه جفتي وعلى يري شان كان وواحد كان تاويل يا قبر لكن عرور هدو شان كان دلي مركا نفس يا مال والمال والبنون فتنه ويدلي نيكا مركا عرور تالا يا مالكا عاقا هدوك وغو صغره وقوة اللا قلنا ايوه وحان قعال نمكا احين او اذيرا كيرا بقي سياسين ايسي وحاد كل ديرنا يسائنا اسكو قرحيس ورطاداتكا كحدي بالاقا قوي دانو مال اي اولاد اح دكت هيد اي قريها وقاتل هداي السيدة اللا عضي وح في عم بي اهيد إن كوا قبلنا نحن لسبربر تاجو كوا شبلو إنك أنا لسبربر تاجو كوا جبوي إنك أنا لسبربر تاجو ده تكون هالمرة في الصومال وده كعلي لكن الصومال ده هو جامين لأن أيا إسكو حير كذا هلي يي هديه إذا ما دي أنت عطر ذا لعج الصومال يجوجا لطاطا بري حكومة دي برمجو دور تركيا هي ملك الدولة وطاطا بري ee jooga maxaa iyagu howlgalkaas uga qayb qaadan laayeen ku eritreeri maxaa loo keenay laayahay bal khibrad ahaan taa aniga horta runba ku sheegayaa ciidan cirka la mariyo dulba difaaca hadii tala layga yeelayo raisul wasaaraha iyo madaxweynaha ciidamada gorgorka xaramacadka dadcunka waxaasoo dhan duufaanada magaalada muqdisho wax laga difaaci karaa labada dhinac
waa laga difaaci karaa labada shabeelle ha lagu dhaqaajiyo ciidamadaas dhulka ha maraan ilaa hiiraan maaha ilaa iyo galguduud ha tagaan macnaheedu wuxuu yahay haddii la helo amni haddii amni la helo waxaa la helayaa wax walbo oo imkaaniyaad ah oo dowladnimo ah oo macno ah baa la helayaa laakiin ciidan cirkaan mariyo gadaan geeyo cirkaan mariyo beledweynaan geeyo cirkaan mariyo dhulsubareen baan geeyo macno maa ciidankani gaadiid buu leeyahay dabaabaad weliba qafilan oo aan xabadu karin buu leeyahay dhulka ha maraa miina baaruu leeyahay dhulka ha maraan intay dootaha ku qaadato ragga khibradda ulehna ciidanka ha loo celiyo soomaaliya waxaan maqli jiray waxaa laga jiinguurinayaa aqoonta iyo waayeelnimada ka cararka waayeelnimada muddo dhow buma bilaaban oo muddo fog buu bilowday macnahana hingaadaas meeshay ka qaadateen dadku inay gartaan weeye waxa weeye si kale ayaa loogu fasiray waxaana ka dambeeyay reer galbeed wax loo ogyahay weye ciidanka eritreya lagu tababaray anigu haddeer maba jeclayn in la keeno waynood kuwii ka horreeyo ka badnaa ayaa isku dul jabay oo magaalada muqdisho amnidarada ciidanka waxaa ka mid ah amnidarada muqdisho waxaa kowka ah ciidamada faraha badan baraha ay ku kala sugan yihiin oon macnaysnayn dadka oo soomaali iyo dhallinyaro ah maceeshadii oo la waayey oo haddii la doono ninkii isaga oo mishaarkiisuna yaryahay marmarna waayo iyo waxyaabo badan oo duruufaa sidaa darteed qoriguna haystaa in uu qorigiisa ku qaraabto khataraha ay ka mid noqonaysaa in ay qolada argagixisada adeegsato qofka haddii uu wax la'aan yahay duruufaha waa layskaga faa'iidaystaa khatarteeday leedahay taas darteed ciidan iyo cudud waanu madaxweynahana ciidan ka ha hogaamiyo si ay dhiirigelin ugu noqoto xabad ridi maaye ha tago ilaa iyo jumada dhex maxaa laga baran karaa weerarkii hotel xayaab oo al-shabaab ay soo galeen kadibna ilaa hadda aan howlgalkii ciidanka ay sameeyeen aan lagu qaban cid dii weerarka soo qaaday dhimasho iyo dhaawac toona waxba kuu qarin baay xasano weerarka al-xayaad wuxuu ahaa weerar qorshaysan qorshihiisana ka qaybgalkeeda sideedaba nimankan la yidhaahdo al-shabaab haddii ayna haysan xukuumad loogu dhex jiro maba joogi lahayd ama xog ogaal hadduu marka ninka u sarreeyo xukuumadda haddii ay ka go'an tahay la dagaalanka hawshaas sidii mudug iyo bari loogu guulaystay ka hortagoodii oo saciid cabdullaahi deli anigoo ku ammaanaya uu ugu guulaystay waayo waxaa ka go'nayd isaga cadaalad anigu mar walba waxaan sheegi jiray in hogaamiyaha markaa hogaaminaya ama soomaaliya tahay ama puntland ha ahaatee haddii ay ka go'an tahay waxaa jiro oo nabadiidka ah in laga hortago hadday ka go'an tahay runtii ilaahayna uu ma garanaysaa la cuskado in uu gaarayo guusha rasmiga ah waxa weeye marka hore musuqa iyo maasuqaa laysaga tagaan leeyahay haddaan usoo laabto hotel xayaad hotel xayaad ciidankii galay wixii xabadii hore ku dhintay mooyaane waa ciidankii nabadiidka ahaa oo galay wixii xabadii hore ku dhintay mooyaane wixii kale inay baxeen wax la og yahay oo aan qarsoonayn weeye oo dadka xog ogaalka u ah danaha nabadda waxaan leeyahay taasina muuqaalkeeda wuxuu saxayaa dowladda xasan sheekh in lagu dhex jiro oo xildhibaanna ay leedahay oo fulin ay leedahay waxaa qarsoodi ahayn ninkii dhallinyarada ahaa ee reer hiiraan inuu ahaan u malaynayo xildhibaanka ah wuxuu ku hadlayay war caabe gabadhiisii iyo wiilkiisii keen la yidhi oo saddex caruura dhalay oo xoolihiisii shan geela haystay oo shantii geela laga dareersaday duruufaha dhaqaale ee danaha dalka soomaaliya ka jirana aad xogogaal u tihiin xildhibaan kale waa jaahiliin macwisiyeleyn warkaasi xildhibaan ma aha waa nabadiidku ka tirsan yahay xasaaladda ha laga qaado xog waraysina ha lagu sameeyo baan leeyahay ada amni khilaafka maamulgoboleedyada iyo dowladda federaalka ee haatan taagan saameyn amni ma ku yeelan karaa dhinacii amniga saameyn ku yeelan karaa haa waa ku yeelan karaa waxa ay isku hayaanna kuu qarin maayo xasano anigu
waxaan xuquuq gal u ahay maamul goboleedada iyo madaxweynaha federaalka waxay isku hayaan dana dhaqaale oo weliba dana shakhsiyadeed laba arrimood weeye arrin waa arrimaha qaramada midoobay iyo waxa ay ku taakulaysa soomaaliya oo percentage ay kala lahaayeen anigu ma rabo inaan ilaaho intaas intaa oo percentagekii ka iska daaye waxaan u dhoweyn in wax lagu qaybsado haddana la doonayo oo weliba wax la sii isticmaalay sida la sheegay wasiiradii maaliyaduna ku kala kacay danana waa dana shaksiyadeed uu madaxweynaha ama isaga ha ahaataa ama dad uu isaga danaynayo saaxiib la ah uu u xiray oo qaadka kow ka yahay ganacsigiisa oo caamiyan ah markii hore farmaajo bilaabay fidma ninkii bilaabay unbaa iska leh farmaajo wuxuu ka dhigtay muqdisho keliya qaadkeeda oo ka soo dogamana buli ciduu aga dhigay iyo isaga iyo ilaahay baa ku xisaabtamay laakiin raadkaad nacdid lama raaco waxaad nacday nin haw dabamarin nin kastoo waxaan leeyahay hunguri doonistiisa dardaarankii nebi ciise oo xawaariyiinta oo uu lahaa adduunyo mahlikadaasay leedahay oo iswada sumeeyeen kuwii dahabka helay oo aan nina calfan iyagii dahabkooda iskarab yaallay yaynan idinku dhicin baan leeyahay dugsiga duruufaha daneed dugsigiisa waxay leedahay adoo dugsi xun adiga iyo wixii aad danaynaysay iskarab yaallo in dadku kaaga dareero waxaan leeyahay markaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto culimaadiinka masaajidada waxaan dee rabay in lagu baaqo in la qunuudo abaartan abaar ka yar baa la qunuudi jiray roobku waa iman jiray faqul tastakfiruu rabbakum innahum kaana kafaara war aanu istikfaarsanno siyaasadda faraha badan ummadda soomaaliyeed ku dhex jirtana ha iska daayaan oo tirsigeedu badan yahay hala shaqeeyay madaxdooda madaxduna ha ahaato mid macno u sheegto ummaddeeda oo aan kala jeclaysan walaalkay wiilkayga abti baan u ahay adeer baan u ahay kanaan u ahay waxaa ha laga tago duruufo shaksiyadeedka layska daayo adduunyadu waa wax yar oo buu qofku joogayaa wuxuu joogana wallaahi haddii uu run isu sheego nafteydaan ku ogaaday uu ilaahay iska aamino wuu noolaanayaa wuxuuna ku noolaanayaa nolol ciisi iyo sharaf leh haddii uu ka tago duruufaha dadka iyo dalkaba isku dirayo.